leedahay ee aan lahayn ayaa ka nool iyo iskuulaba fiican oo Soomaaliland ku yaala. Marka anigu meelahan aadka u muhiimka ii aanu arka waxa weeyaan in gobolkaasi la gaarsiiyo codkiisa meelaha wax badan laga bedeli karo. For instance, haddaan kaaga waramo, dadka inta badan saaxiib degan waxay eegtaan dekedda. Shaqada dekedda ayay wada haystaan, in qof walba dekedda shaqo ka helayo. Dekeddiina waynu aragnayo, dee waa la casri yareynayaa, casri baa laga dhigayaa. Shaqaalaha meesha joogana waxa weeyaan ilaa 1300 permanent iyo 1000 charter kale oo dul socda. Intuba waxay u badan yihiin laborers, waxaa loo yaqaano unskilled labor, yacni xirfad dad aan lahayn oo intooda badan xamaaliin iyo cleaners iyo waxaa u badan. Waxaa dhacaysa haddaba sanadaha soo socda in ay ka maarantood waxaasoo daday dekeddu. Waayo dekedda waxaa markaa la doonayaa dad technically garanayo, engineer ah, electrician leh, IT leh. Marka horta waxyaabaha la isweydiin waxa weeyaan qorshe ma u yaala gobolka Saaxil dadkeeda marka ay halkaasi ay gaadheen dadka la wada fasaxo ee loo baahan waayo xamaal, maxaa marka ay qaban doonaan dadkaasi? Waynu qorshahaasi meelaha ay tahay in ay wax ka bedelaan codkeeda la gaarsiiyo oo loo fikiro. Waxyaabaha kale ee Saaxil aada ugu dambeysa waxa ka badan waxbarashada. Waxaad arkaysaa dad Saaxil ka originkoodu yahay, deegaankoodu yahay, reerahoodu yihiin, laakiin magaalada Hargeysa degan oo maanta la yidhaahdo waxbaa la dooranayaa la raro. Waa isweydiin soconaysa dadkani meesha ay deganaayeen de ka yimaadeen maxay u deganaan waayeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee deegaanka loo degan waxaa ka mid ah dhakhtar la'aan, waxaa ka mid ah maxaa la yidhaahdaa iskuul la'aan. Iskuulla hadday jiraan, iskuulla tayo leh ma jiraan. Imika ayaa la furay laba iskuula private ah, Hargeysana waad aragtaa inta iskuule private ka furan. Dhakhtarka berbera wuu iska daala dhacayaa, waxaa loo baahan yahay inuu isku filnaado, inuu maxaa la yidhaahdaa aan qof qaliin u baahnay odaba Hargeysaan la keenin. Dadka nawaaxiga Saaxil oo dhan ee berbera nawaaxigeeda degan oo dhan dhakhtar waxa uu ah dhakhtarkan Hargeysa uu ah. Marka anigu meelaha abaaraya waxa weeyaan marka qorshe la keeno ee qorshaha laanka saxinayo baarlamaanka waxaa la eegayaa waxaa lagu qabtay, waxaa loo qabtay dadka. Shaqada marka qofka baarlamaanka fadhiya waxa weeyaan korjoogteyn, in dowladda ku korjoogteyso mashruucyada ay leedahay Saaxil baan u qabtaa ama Soomaaliland baan u qabtaa siday u qabatay iyo xisaabtankii. Marka meeshaas waa meeshii lagula xisaabtami lahaa dowladda. Waxyaabahan anigu aadka u eega waxaa ka mid ah xuquuqda dumarka ama xeerka qoyska. Waxaad arkaysaa dumar badan oo iyo reero kala tegey. System imika aanu dhisanay oo reerihii la isku hayo ma jirto. Furriinku badan yahay. Iyadoo tahay tahay ayaa dumarkii haddana waxaa la kala dooran siinayay in caruurta biil la'aan ku qaataan, ay haystaan caruurta oo ninku aanu biil siinin, geyna caruurta dhigaan. Waa laba waxoo aada ugu adag dumarka. Waxaa fiican in qorshe laga yeesho oo la raaco waxa diinta Islaamku uu qorshay qofka dumarka caruur ninu haysaa, wixii ay siisay, xaqii ay siisay in laga dabagalo. Ma jiraan sharciyo caynkaas oo aada ugu adag, ama hadday jiraanna maartay implementationkii ama dee hirgelintiisii ma jiro. Waxaa jirto kale oo Soomaaliland dhibaatada ugu weyn in haysata waxa weeyaan landka, xagga dhulka. Dhulalkii dalka oo dhan dadku lahayd, dawladdu lahayd, ummadda ka dhexeeya oo dhan bay dad iska wada qaateen. Oy ka mid tahay taa berbero oo kale haba qaataan, ila waa dhulka waxa loogu talagalay in la munaafacadsado, laakiin dad aan munaafacadsan inuu iska xeertay meel ayaa buuxa. Marka dadkaas waxa fiican in qorshe loo sameeyo. Waxa kaloo aan aada u xiiseeyaa deegaanka. Waxyaabaha horumarkeen doonayno dalkeenu inuu ku horumaro waxay leeyihiin wax walba waxay leeyihiin side effect ama waxyaabo deegaankaas lidi ku ah, ama caafimaad xumo keeni karta, ama dhirxaalfin keeni karta, ama waxaankaas oo kale. Sharciyo ma ka haysanaa wanaagsan oo daryeelaya, sida ugaadhaba aynu uga sheekeyno, daryeelaya deegaanka iyo isbedelka ku iman kara deegaanka. Marka waxyaabahaasoo dhan baa jira ay tahay inaan wax ka qabano haddii la xidha. Waxaad sheegtay in gobolka Saaxil baahiya asaasiga ahaa uu ka hooseeyo gobollada kale ee Soomaaliland. Sidaynu ognahayna gobolkaasi waa gobolka ugu dhaqaalaha badan leh,
dowladdu hoose bay leedahay, kab dhaqaale ayay ka helaan dowladda dhexe. Dadkii korjoogteyn lahaa ama dadkii fulinta lahaa inay waxaasi qabtaan ee gobolkaasi tusaale ahaan kasoo jeeda, ma waxaad leedahay way gabeeno way isla xisaabtan ma keenaan? Waanigan kuleh maartay baarlamankii markuu muddo badan joogay dee waabu iloobay dadku matalayay. Marka xisaabtankii oo dhan baa meeshaa ka baxay. Marka waa run eg marka budgetka la keeno dee baarlamanka waa in baarlamankii dee ama budgetkii asixiyaa. Waa inuu wax ka weydiiyaa dadkii dee soo dejiyey wixii meel walba wixii loo qoondeeyey dee ka maartay. Marka waxa korjoogteyntiiba ayaa naaqusantay oo daciiftay, saa awgeed ma naqaano waxa ku baxaa. Hadday la sheegana wax tix raacayo oo dee ilaalinaya ma jiraan. Marka inkastoo aan iminka qodobo badan ka hadlay waxyaabaha dee one at a time marba waxbaan insha allah, laakiin anigu aad iyo aad waxaan laygu aqoonsanaan doonaa inaan ahay qof u hadla dumarka xuquuqdooda iyo deegaanka sidii dadku uga bixi lahaayeen waxa lagu sheego extreme poverty ama muxuu lahaadaa saboolnimada sidii kor looga qaadi lahaa. Iminka dowladdu waxay samaysatay wax lahaada National Development Plan 2, waxay ka sheekeynaysaa in 2030 laga bixi doono saboolnimada. Laakiin waa khayaali, waayo waxyaabihii aad kaga bixi lahayd oo dhan sidii aad u maamuli lahayd aad u samayn lahayd waa inaad jiraan. Haddaba waxaan jirin waxa weeyaan baarlamanka shaqadiisii oo ahayd inuu waxaan xisaabtankii keeno ayaa meeshii ka baxay. Sharciyo badan baa jira oo yaala oo aan waxba laga qaban oo fara badan baa jiri kara, kuwaasoo kale wax laga qabta muhiim ah, gaar ahaan iminka sharciyada xuquuqsiga dumarka. Waxaad moodaa bcause dumarkii waxba meeshay cid kuma laha awgeed inaan saaba loo danaynin oo laga dhigay wax dee la daalay oo laga daalay oo kale. Marka anigu waxaan qabaa Somaliland way heli kartaa inay noqoto waddan aada u horumarsan, way noqon kartaa. Waxaana gebigeynuba haddan badanno 3 million. 3 million haddii aad ka fikirto reer qof kasta maxaa ku filan, maxaa ugu filan dhaqaale ahaan, maxaa ugu filan education, imisaad ku bixin kartaa ilmihiiba sanadkii, imisaad ku bixin kartaa caafimaadkii ilmihiiba sanadkii. Haddii saad u xisaabtantid aad sanadba meel baad gaari kartaa.